مدن مدحويني كلها وزير هذا محام كورة هذا فدرالك حلبا ندا لبضا أقل وهل كان نلجوجة ودولة فدرالك كلها وزير هذا دولة جوالات كا هرشبيل يحلبا ندا هذا سرادين تا وجوه ريو وقاعد حسن يجود أهان ضد هل كان نوي مد وحنكو سلام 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي بام هالله أو نوفوذيي إنام بقى شدام كو إيمانو هالكن سن نوادا الحمد لله وعن ربا إنام مهد عليو دولة قباليتك هرشابي اللي وهو قامينا يوم مدحوينها واري إيو سيدا واناكسن أي نوسو دوويين إيو سيدا سوء بابولين وعن ربا إنام مهد عليو صلاة دينتا هالكن قاركو تفرية وغوه ريوه وجاسكا سيدا واناكسن وقروح دبضان ينوسو دوويين وحان روان المهد عليو إذا ماذا قلب سيدا أمنيقا سيدا يو إلاليين أمنيقا سيدا يوليو إلاليين أمنيقا آدي آدي آن رنتي يقوم مهد علنا يا شعب وينه رير بلد ويني سيدا واناكسن ينوسو دوويين يوغو تباليسن وحالد آدي آد وادك كجرة آدي آدي آن رنتي كل إذا كو مهد علنا يا هل كانوا حانون نمت إلان إذن لقى يبصرنو حانونكا يا دبكا أنك أرجني فتهدا يا وحي كينين وويلي بصوان ونقرا يا وحن أجن هاي سنة كي لصور دافي إن الله هين وحوها سنة كي وقول دبكا بدنا لكن إنه كان كدي بدنيا وحن إلهي إن أنو قبر ينا إن حريستي سي جندي سي أنت اللي متي أنت صوب بركة علينا وقريه ذاك صوب تجينا ألو قياسا يكنتني كو كن أو قوس لقي يا أبو بقرا لك كن أو قف إني يهين وعاوة أنا هيسن هوي يملكه إذن إن رنتي ووح آد يا آد لوجن نحو وحوي ومصيبة وقدر الله قدر الله وأقبل إسا لكن ما قن سنيست ووح إلهي وته وودي ده نجوين هذا ما كان سود المرين نقولك حقيقة وأركيسا وح نجا أود بدن إني تهاي وحين صارقني سيد بيها وفريان نقولك يا هذا ما كان تجنا أنا نفتجن وأنا حقلني مجال هذا أنت أي بيها جوجان oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha u dhex socdaan ay u adeeganayaan si normal ah waxa weeye waa wax awoodeena ka weyn laakiin bini aadam baan nahayo waa u diyaar garoobi karnaa waa yareyn karnaa laakiin qadar allah cid celin karta ma jirto waxaan u mahadcelinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqi ee dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa guud ahaan gaar ahaan dawladda Djibouti oo noqotay dawladda ugu horeysay oo noo keentay wixii awoodeeda ahayd haday tahay daawo haday tahay biyo haday tahay raashin waa walaal jira aad iyo aad aan runtii dawladda Djibouti iyo reer Djibouti ba aan ugu mahadcelinayaa waxaan rabaa oo kale inaan mahadceliyo ciidamada AMISOM ee doorkay ka qaateen kaalinta ka qaateen sidii dadka u badbaadin lahaayeen maxay yeelay dadka ee fatahaad intaan leeg oo aan caadiga ahayn oo horay Soomaali uga dhicin inta dhimatay iyo inta qaxday marka la fiiriyo runtii waxay ku timid Ilaahay iyo runtii dadaal badan ay galeen ciidamada AMISOM sidii dadkaasi looga badbaadin lahaa ee dhibaatadaas ka jirta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo iyagana NGO-yada non governmentalka oo runtii iyaga naftigooda qayb iyo kaalin weyn ka qaatay inay raashin iyo wax alla wixii karaan kooda ah ay ku taakuleeyaan dadkan Soomaaliyeed ee tabaaleysan ganacsatada oo iyagana qayb weyn ka qaatay oo isxil qaamay oo aruuriyay dhaqaale aad iyo aad u fara badan raashin badana u keenay dadka tabaaleysan ee waalahooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibaddaba oo qof walba oo Soomaali ah dareenkaas qaba inuu dadka waalihiisa dhibaateysan sidii u gargaari lahaa gacan u siin lahaa uu ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah waana dhaqan lagu yaqaan Soomaali waa sidaan ahaan jirnay weeye in qofkeena tabaaleysan oo dhibaateysan aan gacan siino aan isgargaarno waana wax Ilaahay u nafaray weeye mustaqbalka tan ugu dambeysa waan ugu soo noqdeen fatahaadan waa tuu noo sharxay madaxweynaha sidii fatahaadan ku timid marka in Alla intii karaankeena ah iyo cidda khuseyso haday tahay dowladaha dariska iyo haday tahay cid kasta oo aan la kaashan karno inaan yareyno ama aan ka hortagno runtii musiibadan hadduu Ilaahay yiraahdo marka ummada Soomaali meel kasta ay joogaan mar kale waa u mahadcelinayaa sida ay qayb uga noqdeen gargaarkan dadka waalahooda gargaareen iyo
dadka caalamka ah oo runtii iyaga naftooda qayb ka qaatay qaar badan aan filayo inay noo soo socdaan. Waa mahadsantihiin, waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu dhibaatooyinkan muslimiinka naga yareeyo. waxa weeye waa inaan ilaahay u noqonno, waa in quluubteenna wax walba waa quluubta weeye. waxaan is leeyahay quluubteenna aada u xumaatay, marka waxaa loo baahan yahay quluubteennii wanaagsanayd oo soomaalida soomaalinimada ku jirtay oo waddannimada ku jirtay oo iscaawinta ku jirtay iyo isjeceylka ku jirtay iyo is-ixtiraamka inaan dib u soo celinno. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.